السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا صعب شرفت بعدين سؤال هذا مركل يكسر هذا مو قال كلاي ولا يمكن صعب كان اسمه نو سوي جنر كوسو برو مركل يا وحنا دلوقتي ما سنتي سمر وبعد الله سعتان مقالة جنر كان كسو دينو سيدا والله قرينا سام شر قرينا سان قف كل سب جنر كيا دك سو بيري وحكوا لنا هاي سرو لما تين نو ما سنتي هين سو هذا الواد أوكي مقال كان أهمية دقوين عن قصة ما ينايو وحقيت هاي فرين عن قدر عيو قف الله لي قف كي مركل سي كوفي كري أما أوفي كري هب كان نوع نيدي سيكو سوء دعضي أما حيطا انتو قف كان مقلي السيري ألي له واسح قف كان يعني واحي أوفي كري شانتي مالموض أودن بيسي هادا عالم كا قودهان انت بادن وحان وذوك سونها مركاسي إني هيستي أرينتي آدكي آدكو أولا يابك بادنيد ويلكي يرا ايشان جيركا ها قدك كجري شانتا مالموت كدبنا مركلا صوصار هي جيريو دي عنوانكا اوغفي عن او حتى عن قصو قادن كارو ايا وحا او نقان ايا ان عنوان ولكن عمر انشار شانال كيسا اوغانشو او قصو قاتي ارينتان مارو كهلاي او يري عالمكا او دان ايا شان مالين قدكان كوحادمنا معنى هده واسحو قف وريبا يعني وحا نيديسا قد هاقناد ويركان ير حالة ديسا سيدو ماشو غوغو عظومي سيدو النقضي إنو نولي هاي أولا دريمي أولا أغادي هادنا مالا سو ساري دونا سيدو النقضي دونا حالة ديسا يعني وحي أهيد رونتي آرين آد إي آد إي آد إي آد أولا يابدا آرين تاسي ويسور لماتي سيدو ما أركتي مركاسي إله قدر ديسا أهيد أيينو كسور لماتي أو إله قري أو أغوطلقالي oo ah markaasii in wiilkaasi intaas maalmood oo meesha ku jiray wiilkaasi inuu noolaado oo saacadii markaasii la soo bixiyeena inuu geeriyoodo matan muqaalka markaasii ugu dhalisay inaan soo sameeyay ayaa waxay tahay inta arinta wiilkani yar ay socotay baraha bulshada ayaa ma aragtay dadka waxay u badnaayeen markaasii in wiilkaasi ay la dhibtoonaayaan in wiilkaasi ma aragtay ay la xanuunsanaayeen in wiilkaasi iyo dadkiisa yaani adduunka oo dhan sidaas ayuu u badnaa dadkaasi marka laga soo tago oo lagu daro dad kale oo ayagana sidoo kale aanba ogeyn ama ka warheen ba arintaasi sida ahayd ee waxa dhacay ba waxa jiray marka dad kale oo niyadooda u sheegay wax kale oo arintaasi ka duwan oo ah macnaha wiilkii yaraa dhibaatada haysatay oo ma aragtay day godkaas ku xanibnaa oo ma aragtay day dhaawacan oo dhaxan hayso oo gargaar u baahan haddana Ilaahay amarkiisa ahnan maashas yaani inta loo tagay isla markii aan laga soo saari karin la xanuunsanayo ayaa waxa jiray dad oo yaani rabay inay isbaaro u dhigtaan naxriista bini aadanka ay u dareemayeen wiilkaasi waxa jiray dad rabay inay isbaaro u dhigtaan oo ay ku taagnaa tu'aasha ah wiilkan maxaa sidan oo dhan ma aragtay loogu bunbuuninayaa dad badan oo Soomaali waxa jiray oo dhahay caruurta Soomaaliyeed ee dhibaataysan ayadoo jirta maxaa wiil yani caruurta Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan waxa jiro yani caruur badan oo dhibaataysan yani dhibaato adduunka xilligan hadda aan muuqaalkan duubaayo iyo xilligan hadda aan muuqaalkan daawinaysid ba caruur dhibaataysan waayeel dhibaataysan yani dad adduunka dhibaataysan mar walba markaasi way jiraan يعني حالد والبن مركاسي إله أيا قدري إله أيا إن معركة مركاسي أودي ستاهي إن دادك لغو امتحانو مركا تاس موحي كاريجيسا إن ويل ير أو قوضان صنو لبات هذي دادكاسي يولن كأوهيسي أو معركة دي قدكاسي دادك قضاي أخبارتيس إن السوغان يعني كبكتاي ماي أديك كاسو هرجيدين أسا تاس عمل إسلام نمو إسكداي حتا بناء دنمو هذه الراحتة مسو جلسو كو وحن ملينا مركا صومالي كلي إنا تاي مركا سيد أو كلا نحتا وح بجرتو إن معركة ضد أيجنا سوريانا أو معركة فكر كاس أو كلا أي لا صعب بحين أو إليهن حرورة سوريانكا أو دباتيسان أو أنت سيكون حيسو لو ما جدو ويل كان يركم حاسدا سلوجو بومبوني نايا حتى ما أهل لهن ويل كاس ماشوا كل عاي مركا لفيرشين ويل كبح على أركيس لما كي إنه جيريو داي oo maaragti de meed kiisa laga soo saaraya godka haday tahay xitaa sidan ma ahan lahayn laakiin dadkoo dhan waxay sugeen oxygen loo galshay ee maaragti de inuu dhaqaaqay la arkay wali inuu dhaqaaqay loo jeedaa maalintii koowaad maalintii labaad dadaalkaan la sameey midkan kale la sameey yaani xaalad isbedelaysay oo wax waayay qof waliba markaasi qof ba qof bulsho bulsho dadba dad markaasi keenaysay waa marxaladana dhexgelinaysay caadi ahaan qalbigaaga يعني وحو ديدا هاي ماله قفكي ديباتيسان اماشا اي ديباتي كجيرتو ان اعطو دمقاتو يعني نحريستا ما اهان ميت اعطو كايتسان كرتو اعطيه كرتو او هاني قال نحريسا نهستايو تان نوحان وحو قدري ما ايا يعني قفكا نيقا ايقو مستسيدا سي ما اهان نحريسا اساس ليه كرتيد ما اهان ان او ماركتد محا ديدا عرورتا سينا نحريس لو دري مو
kaloo dhibaateysan qofka aan dareemi karin yani dhibaatada dadka oo ma aragtay oo adiga oo birmigeedada oo masaakiiminta ah oo yani bulsho ahaan daciifka ah sida caruurta oo kale dadka waaweyn oo kale qofka yani aan dareemin ama naxariista xaaladan oo kale aan u dareemin xanu kale oo ma aragtay meesha uu sheeganaayo ama uu marmarsiida ka dhiganaa xitaa ma dareemi karo hadda suuriyaan oo kale Soomaali marka laga soo tago xitaa suuriyaan marka ay leeyihiin yani anigaan xaaladiisa sidaan laga dhigayaa 2015kii waxaa jirtay mar oo adduunka dhan uu qabsaday sawir wiil yar oo ma aragtay suuriyaan aha oo isagoo soo taariibay bad intuu ku geeriyooday xeebta la soo dhigay sawirkiisa sawirkaas ayaa waxa uu ma aragtay baraha bulshada heystay ilaa iyo intaas soo sanaan dhigi kara bilix xitaa ka badnay bulsho ay isku ma aadsan karto in bini'aadinka oo dhan ma aragtay markaasi maaragtay naxariis ay u dareemaan laakiin waa amarka ilaah waxa amarka ilaah ku imaanaya waa wiilkan yar oo kale arintiisa yacni qaabka laga dhigay xitaa loo mucjiseeyay ayaa waxay noqonaysaa marka la isku fiirsho in oo maaragtay waxa la yiri shan maalmood inuu maaragtay uu godkaasi ku jiray inuu shan jir ahaa inuu shanta bisha geeriyooday yacni wax oo xitaa marka oo la fiirsho xitaa la dhihi karo waa yacni wax oo maaragtay xaalad oo waxay ahayd de annaga bini aadan ahaan uu ilaah uu wax nagu tusaayo oo uu nagu dareensiinayo awooddiisa si walba bini aadan markaasi ay isku tagaan inaysan waxba celin karin intaasoo maaragtay maalmood canugaas uu meesha ku jiray uu ku noolaa dhibaatadiisa dhaxantiisa dhaawaciisa dhiigiisa intaas uu meesha ku jiray markii lasoo saaray haddana isagoo nool weliba lasoo saaray haddana maaragtay markaasi intiisa ay timaaday oo la celin kari waayo marka xaalad oo sidaasi ah oo yacni uu ilaah wato ilaah amarkiisa ah sidoo kalena dee qalbiyada dadka oo bini aadanka u naxariisanaya wiilkaasi arrintiisa la murugeysnaa ma ahan wax uu qofku u gandarooli karo oo dhihi karo yacni wiilkan maxaa iga galay dadkayga naxariistaas u dareemaya qofku waxuu dhihi kara ma aha sidoo kale waxaa xitaa xusid mudan wiilka yar marka uu geeriyooday xitaa waxaan dhigay sawirkiisa dhanka istorigeyga ee instagramka iyo facebooka kadibna waxaa sawirka igala soo hadlay oo qoraalkan ii soo qoray wiil oo maaragtay dee aan nahay saaxiibo isku dheer oo ilaa iyo xitaa yaraanteena aan isku fasal ahaan jirnay oo uu igu sheegayo sida la yaabka leh uu wiilkan arrintiisa markaasi uu ula murgooday oo weliba ay hurda la-aanta ay u dhigtay isagoo welibana ku sugan xaalad ah in gabar yar ay u dhalanaysay isagoo isbitaalka joogo dadkoo dhan xaaladaas oo kaley dareemeen marka yacni marka hadda wiilkaas sida uusan u dhihi karin adii maxaa kaa galay gabadhaada yaraa maaragtay de kuu dan sida uusan u dhihi karin uusan qalbigiisa u kontrooli karin uusan isaga celin karin naxariista uu u dareemaayo ilmahaasi yaroo meesha ku jiro dhibaatada haysato dad badan oo waxaa jiro iska maqlay wax walbana markaasi ay rabaan in oo ay soo dhex gelshaan dadkaaga waxaan u dareen ilaah qalbigaaga nugeylka uu gelshay inaad yacni qofkii dhibaataysan aad u damqato ma ahan wax oo isbaaro loo dhigan karo mise adiga aad xifaalatan gelin karteed ma ahan ma noqon karaan yacni waan arkay marar badan qof ayaa dee waxa uu ka soo hadlayaa mise arrin ay la soo gudboonaanaysaa yacni sida ay ka tahay markaasi ama shucuurtiisu ma aragtay kusoo muujinayaa markaasaa waxaa loo tilmaamayaa direction kale haddana mar kale anku soo celinayaa weliba qofkii wiilkaasi xaaladiisa ka damqan waayey oo ku sarifay oo ma aragtay dee ku rakaateeyey oo yiri wiil aniga waddan kale u dhashay maxaa iga galay ahaan yacni dhahay oo yacni niyaddiisaba sidaasba ay u adag tahay oo nuuxaasi ay tahay xitaa uma damqanaayo qofku walaalkiisa ah ama ilmaha kale oo xitaa uu sheegayo in damqashada ay mudan tahay xitaa uma damqanaayo sababtoo ah damqashadiisaba isagaa kontroolo be damqashadiisa waxa waa isagaa kontroolo meeshuu rabona u furaa meeshuu rabona ka soo xiraa saasna damqashada uma shaqayso yacni waa wax ilaah uu qofku uu ku dhalinaayo banaanka uu ka keenayo waa qof dhibaataysan haddii adiga aad aragto go-aan ma ka gaari kartid inaad u damqatid iyo in kale sababtoo adigu ma kontrolaysid laakiin waxaad go-aan ka gaari kartaa qofkaasi inaad wax u samayso iyo inaadan wax u samayn marka haddii aad ka damqato dhibaato oo wiilkan yar oo kale ku dhacday oo aad ilaah u barido oo aad dhahdo shucuurtaada aad ka muujiso ma ahan wax oo maaragtay dee xifaaltan oo kale la gelin karo ama wax lasoo dulsaari karo ma ahan arrintaana waxaa iga keentay dad badan oo meel ku qoraayna waa arkay xitaa sidoo kale muuqaalkii aan ka sameynayay dad oo kusoo commenta gareynaya waa arkay caruurteena waan jecelnahay caruurteena waan ka damqanaynaa laakiin ma ahan wax oo farta la isugu fufiiqo kan maxaa ugu damqan weysa kanaan ka damqanaysaa la dhihi karo ma jiraan wax allaaliyi wixii markaasi la yaab leh oo dhaco oo ilaah amarkiisa ah oo calool xumo leh oo dadka jiidan karo qofkana iskama kontrooli karo ugu dambeyn muuqaalkan xaggaas aan kusoo keenaya insha allah dhammaantiin waa maxsantiin inta muuqaalkan aad daawadeen inta muuqaalkale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabadaada.